qoyska Allah u naxariistay Sheekh Cabdullaahi Xaddi Taani oo ka mid ah culimada waaweyneed ee reer Soomaaliland gaar ahaan Gabiley ayaa cabasho ka muujiyay maamulka dawladda hoose ee Gabiley. Qoyskani oo howlwadeenada Star TV u waramay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: Beertani waxay ku cadeynaysaa in beertan oo xayiran oo madayaasheeda iyo inta mitir ay tahay gidigeed ay wada xayiran tahay, isla markaana hal mitir la soo galay inta uu yimiday xogayuhu. Maanta annaga oo ah xukun sugayaal, beertuna ay xayiran tahay, awood buuxda uu ugu banneeyey dadkii ka tirsanaa dowladda hoose, isla markaana ah qasnajiga dowladda hoose. Bal dadyahow, dhibaatada meesha ka taagan daya, wixii lagu sheegayey miyayna caddaan? Waa dhacdooyinka ugu foosha xun leh ee hareeyey dowladda hoose. Wararka sababka la taaganahay waa beertii aanu ka dhaxlay awooga Sheekh Cabdullaahi Xaddi. Bulshooyinka gobolka Gabiley ku dhaqan way garanaysaa Sheekh Cabdullaahi Xaddi inuuna xoolaha umadeed haysanayn, inuuna xoolaha umadeed dhacayn. Waa haddana maanta ayaan daraa in cagafinta lasoo kaxay si dowladda hoose soo kaxaysato, gaar ahaan xogeyaha dowladda hoose ee Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye oo ay ilmaabtu rumay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixo Cabdi. Muuse Biixo Cabdi walaalaha wuxuu ku galay sharcigaa sareynaya, hase yeeshee maanta wax sharciyo shaqeynaya ma jiro. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka codsanna sharcigaa sareynayadii horta way burtay, waxay ku burtay markaad ilaabtigaa soo magacaawday tii cadaalad lagaa sugayo. Ilaabtigaana cadaalad darradu wuxuu ka bilaabay beertii Allah u naxariistay markuu Sheekh Cabdullaahi Xaddi ka tegey. Waxaan mar kaliya ku baraarugnuun in beertii Sheekh Cabdullaahi Xaddi Taani oo sheekha beledkii magaalada oo la wada garanayo maanta qolo dowladda hoose oo xoogayihii iyo maayarkii iyo qolo golaha deegaanka sugan ay yimaadeen, isla markaana dhul ay ka bixiyeen dad ay dhul siiyeen. Beerta aynu dhex taaganna waa dhul Sheekh Cabdullaahi Xaddi Taani lahaa. Muddo iminka gaadhaysa 20 sano waxaa ka socota dacwaddaasoo aan weli dhanna loo kala dhicin. Beertan iminka way xayiran tahay, warqadahana gacanta ku haya warqadihii lagu xayiray. Dacwaddeeduna iminka maxkamaddii koowaad ee degmada Gabiley ayay ku jirtaa. Ilaahay reer gaari doontana ilaahay baa garanaya. waxaan aad iyo aad uga xunnahay in muddo 3 sano ka hor may ramiyo uu beertan isku soo qaawiyey oo hunguri ka soo galay uu damcay dhul inuu ka iibsado. Waqtigaa waxay ugu suurta gooli weyda waxaa jooga xoogayihii ilaahay khayra siiyey xoogayihii hore Cabdiraxmaan uu rabakar oo ka hor istaagay. Maanta laakiin waxaanu ka xunnahay xoogayaha cusub Mustafa Maxamuud Xaaji oo ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaabtigii ruma inuu shaarkii madaxweynaha intuu noo soo gashado uu dhulka iyagu ku iibsado. 10 balooro isku weera oo sidaa ilaa sidaa iskugu jooga ayaa la iibiyo, shicib laga iibiyo oo wajahadiya deerar looga dhigaya. Beertani waa beer, waana beer dacweysan. Waxaa jira beero bannaan oo magaalada cidhifkeeda ku yaalla oo ehelkood iyo talkood iyo dadka wax isku inay leeyihiin oo weli la taaban oo weli saas laga bixin. Waxaan halkan baaq uga dareynaa wasaaradda arrimaha gudaha, xeerarinta qaranka, maxkamadda sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, ta keliya lagaa filiya waxay sharci dadka ila sharci ku maamusha iyanu ka filinba. Dadkii ku ololeeyey baanu nahay, dadkii ku doortay baanu nahay, wasiirkaama rabno, agaasima kaama rabno, xilkuuma naas oodana weli wajigaaga ma namanima. Laakiin waxaanu ka xunnay Gabiley inay noqoto goob cadaalad darro oo dadkii lagu gumaadayo oo ninkii xidigaha lahaa tolkii wuu xidhan yahay oo kii taliyaha tolkii uu taliya u yahay oo kii maayarka ahaa tolkii maayar u yahay oo kii xoogayaha tolkii xoogaya u yahay. Maantana waxba Gabiley dheeraatayba xoogayala muusaanu ilmaabtinahay oo shaarkiisa baan xiran oo dadka ku dhacay inuu magaalada yimid. Waxaan doonaynaa madaxweyne oonu kaa codsanaynaa inaad arrinkaas sida ugu dhaqsiya doonna loo soo faragashado. War waxaan leenahay isla xishooda oo beerta Sheekh Cabdullaahi ninkaad ka cuntay kulladii maysaan wallaahi baydaan kulladiinu bilaahi baydaan kulladiin. Sidoo kale mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashadani maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa haba yaraatee ka gaabsaday arrintani. Cabashadani ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley maalmahani dambe ay dhaliilo isbarkan u soo jeedinayeen xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, balse aanay u muuqanin dhaliilaha baahsan ee dul hoganaya. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Star TV.